waxa maanta warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah ganacsatada suuqa weyn ee suuq mugdi ee magaalada Garissa ganacsatadan ayaa sheegay in yoolkooda ugu weyn ay warbaahinta u soo horistaageen uu yahay in dawladda ay la wadaagaan xaaladda ganacsatada suuq mugdi ganacsatadan ayaa sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin in waddadii halbowlaha ahayd ay dawladda dib u furtay iyagoo u mahadceliyay dawladda waxa ay sheegeen in ka ganacsata ahaan ay aad ula dhibaatoodeen waddadii gooday taasna ay u sii dheereed in xitaa suuqii uu roobka saameeyay oo ay dhibaato ku keentay qudaartii ay gadanayeen oo hallowday waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada oo warbaahinta la hadlaya barbarihii Nairobi iyo gaar isku xiray oo shambari naga hadlaysna hadda waa la hagaajiyay welina hagaajiska ku socdaa taa dawladda way ku maasan tahay kamaatii Soomugdi Soomugdi afartiisa dhinac xareeriisa ilaa gudaha aad bay dhib u qabaan biyo badan baa gaareen fatahaadka way soo gaareen welina lama imaanin waxaan inka codsanaynaa inay dawladda imaato oo ay soo fiiriso gaar ahaan iyo hoos ahaan inay u soo fiiriso maadaama aanahay kamaatiga Soomugdi taa ayaan ku codsanaynaa Today we stand here to raise our concerns about the El Nino floods that are running everywhere in the nation. And just recently we were affected by the what we call the we were affected by the road that is the main road that we get into Garissa that was washed by the floods by the El Nino floods. We were heavily affected like 7 days for 7 days but we thank the government of Kenya and the county government both the county government of Garissa and the county government of Tana River for the emergency response that they gave to us they gave us a temporary solution for our maintenance for our road maintenance but as traders of Sukmugdi, we are asking or we are requesting the government of Kenya to give us a permanent solution for that road because the goods that we ferry to Garissa County and the rest of the parts of the northern region are very perishable. Sidoo kale warbaahinta la hadlay gudoomiyaha ganacsatada suuq mugdi waxa uuna sheegay in ugu horeyn u mahadcelinayo dawladda ismaamulka Garissa iyo tan sare dadaalkii ay ku bixiyeen in waddadii Nairobi ilaa iyo Garissa ay dib dawladda u furto waxa uu sheegay in magaalada qudaarta ay keeneen ay dhibaato iyo waddo dheer u soo mari jireen oo xitaa qiimaha ay qudaartaas ku timaado ay ahayd mid aad uga sarreyso oo awoodda shacabka aysan u lahayn inay soo iibsadaan dadka Soomaadi waa dad masaakiin magaalada Garissa Soomaadi bay dhammaantood wadnahaas Garissa waa Soomaadi dad masaakiin oo tabar yar oo haween badan baana ku nool dadka markii dibka dhacay aad bay noo ifagta garaysay aad baana khasaare noogu gaaray waa waxay ka shaqeystaan waxa laga hadlayn iyo laba dhaar ay ku nahay gaar ah dulsaaran karmaho sida raashinka caadiga maaho waa wax marka ayada bahlaabi karo qasaare gawaari ay soo socon wadada ay go'day qasaare badan keenay bay jiraan oo alaabta ay qasaartay waxay nagu qasabtay inaan soo wareejino ilaa siyolo garbatura bannaanay madowga shadar aan kasoo dhacno waxay nagu qasabtay inay jawaanta fiyaasiga ahayd ay 25,000 meeshan ku maata ama 15,000 yaraan markii u dambe ay ku maato jidka markii la furaynay loodan dhaar alxamdulillah sida caadi weyn ugu maajin sabayna uu maata waxaan leenahay dawladdu way mahadsan tahay national government ee county government si kastaba ahaatee ganacsiga ayaa haatan u muuqda mid sidiisii hore ku soo laabanayo inkastoo laga cabsi qabo in waddada ay waxyeelo kale soo gaarto haddii uu roob yimaado maadaama dawladda ay sheegtay in haatan waddada la hagaajiyay ay tahay mid ku meel gaara cabdi faarax kulmiye FM magaalada Garissa